tartanka degmooyinka kubada cagta ee gobolka Banaadir iyo degmada Balcad ayaa maanta si rasmi ah uga furmi doona halkaan oo ah qalcada Engineer Yariso X Konis degmada Cabdi Casiis ee gobolka Banaadir. Tartankan waa sanadle waxaana qabta maamulka gobolka Banaadir waxa sanadkan ku hardami doona 20-tanka degme ee gobolka Banaadir iyo degmada Balcad oo tartankan qayb ka ah. Maanta waa furitaanka tartanka oo ah waqtigii lagu badalmay ama lagu balamay waana 8da bisha waxaana maanta dah rogi doona tartanka degmooyinka Guwadley iyo Hiliwa oo ka mid ah degmooyinka sanadkan tartanka adag ugu jira inay hantaan tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Guwadley sanadkii hore deegaan ahaan ayay u tartamaysay waxayna hanatay tartankii sanadkii hore. Sidoo kale Hiliwa waxay ka mid tahay degmooyinka loo saadaalinayo in sanadkan ay qaadaan tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Sidaad arkaysaan garoonka X Konis degmada Cabdi Casiis ee gobolka Banaadir ee Engineer Yariso ayaa si aad ah loo diyaariyey bilicdiisa waxaana lagu xardhay calanka Soomaaliyeed ama calankeena Soomaaliya noocyadiisa kala duwan ee midabyada caddaanka iyo buluuga waxaana maanta halkan ay ka bilaaban doona ciyaar aad u xiiso badan oo labadaasi degmo u dhexeysa. Taageerayaal aad u fara badan ayaa garoonka ku soo qulqulaya iyadoo saacad iyo bar ay ka dhiman tahay ciyaarta waxaana lagu wadaa in halkan ama bartamahan ay ka baasato ciyaarta waxaana degmooyinkan ay si weyn isugu diyaariyeen qaabkii galabta ay isugu wajihi lahaayeen maadaama labada degmo yihiin laba degmo oo aan awooddooda la saadaalin karin marka la fiiriyana ka mid ah degmooyinka ugu awoodda badan degmooyinka sanadkan ka qaybgalaya ee 20-tanka ah marka lagu daro degmada Balcad oo 21 noqonaysa. Guddoomiyaha kubadda cagta gobolka Banaadir Ustaad Haaruun oona la hadlay ayaa ka warbixiyey tartankan sida uu u bilaaban doona iyo habsami socodka ay doonayaan in tartankan uu ku bilaawdo iyo yoolka ay hiigsanayaan. Waxaan u mahadcelinaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo maamulka TV-ga Shabeelle idaacadda. Waxaan leenahay umaadsantiin waqtiga iyo adag ama juhdiga ku bixinaysiin horumarinta isboortiga dalka guud ahaan gaar ahaan gobolka Banaadir. Waxaan leenahay umaadsantiin tartankan waa tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Waa tartan sanadle ah ay qabtaan maamulka gobolka Banaadir uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo dhammaan consulka gobolka guud ahaan gaar ahaan qaybta arrimaha bulshada oo horkacayo guddoomiyaha Cabdi Casiis iyo guddoomiyaha Agaasime Cabdulaahi Aadan iyo dhammaan isboortiga dalka iyo gobolka. Waxaan si qaas ah aan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago tartankan tartan sanadle ah waaye sanadkii mar la qabto. Sanadkan wuxuu uga duwan yahay sanadihii hore. Sanadkii hore waxaa ka qaybgalay 17 degmo 3 deegaan iyo degmada Balcad marti ku aaday. Marka sanadkan waxaa ka qaybgeli doona 3 deegaan ayaa waxay noqdeen degmooyin. Waxaa isku noqdeen 20 degmo iyo degmada Balcad marti ku ah. Waxaa mar kale xusid mudan in deegaanka sanad shalay ah tartanka qaaday maanta inuu soo degmo ciyaaraayo. Marka waxaan mahadcelinaa maamulkii gartay intaas ugu horreeya madaxda qaranka iyo maamulka gobolka iyo dhammaan waxaa leenahay umaadsantiin. Ujeedka tartanka loo qabtana waxaa waa isdhexgala bulsho in la helo ciyaartooy xirfad u leh isboorti kubadda cagta. Janjaradii koowaad waa soo muuji lahaayeen. Hore u soco lahaayeen maxaa yeelay waxaa faa'iido ku qaba degmooyinka la qabto ciyaaraha gobollada kooxaha heerka koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo dhammaan intay isboortiga qayb qaadato. Marka tartankaas faa'iidadaas uu leeyahay lama soo koobi karo faa'iido badan oo meesha tartanka qabashadiisa ay ku jirto. Xaqiiqdii tartanka waxaa u qorsheynay maanta ujeedda bisha inuu bilowdo. Waxaan rajeynaynaa haddii ilaahay idmo insha allahu tacala biniaadamka qorshe uu leeyahay go'aanka ilaahay iska leh waxaan jecel lahay inuu dhammaado kama dambees 15 Oktoobar. Walow wax walba isbedeli karaan anaga qorshaha leenaha go'aanka la iskale intaas kaliya rabaa inaan kula wadaago. Waxa asaasisiyan ee tartankan tartamadii hore uu kaga bedelaya marka laga reebo in 3 deegaan oo hore 3 degme ay noqdeen maxaa laga xusi karaa oo aad kaga bedelintii tartamadii hore? Wallahi aniga wax badan aan kaga bedelanahay waxaa ugu horreeya bilicdii garoonka horta inuu wax weyn iska bedelay waxaana insaan ka dhigay garoonkan oo qayb libaaxa ka qaatay oo waqti geliyay juhdi geliyay oo sida arkaysa ka dhigay maamulka gobolka Banaadir ugu horreeya guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka. Waxaa kaloo xusid mudan in sanadkan ay ka qayb qaadanayaan 600 dhowr ciyaartooy degmo walba 25 ciyaartooy u diiwaan gashan marka waana 21 degmo. Waa dareemi kartaa miisaanka uu leeyahay tartanka iyo in quruxda tartanka ka muuqan doonto. Marka fursadda ugu weyn tartankan u qabanna waxaa waaye in jiilka yar ay helaan fursad ay ku soo bandhigaan hebadooda ama xirfadooda si ay u tigsadaan heer facooda asaagooda. Aad ugu mahadsantahay. Thank you, Melvin. Taageerayaashii ugu faraha badnaa ayaa halkan ku soo qulqulaya iyadoo tartankan uu yahay tartanka ugu xiisaha badan marka la fiiriyo ee Muqdisho maadaama baritan adag ay geli doonaan 20-tanka degmo ee gobolka Banaadir. Tartanka sanadkan waxaa ku cusub 3 deegaan oo hore deegaano ahaa
مركي دمنا دجمون لغادي ودار السلام دجمدا جولي يوليبا دجمدا كرسبالي وسدح لاسيد دجمالومك عبد دجمون ما دام سند كيوريك غير جالين ديجان ضوي تمن دجما يا سند كيوريك غير جالين يسدح ديجان دجمدا بلعب ورس سند كان والله تنك دجم جبل كبنادر يدجمدا بلعب ست وصايان شبل اللي نكوس وجود بندرنا وحكستو كسع عصبون هذا ترتنك كوبدا عكت دجمون كجبل كبنادر يدجمدا بلعب يا مانتس الرسمي وجود ده فرمي الدونا هل كانوا أقل عدد إنجنيريسو أكيد كونيس دكمة عبد العزيز قبل كم نادر وأنا سينجيبه إذا كسر السلامة يا كونيس عبد العزيز قبل كم نادر إنترنت بلاس وأذيك أي معاميش وكه لكران إنترنت فايبر أه وحواري سوية هي 14 ميجا بايت بير سكن أين لا سعدان رصيف رأي كجيران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة